wanaagsan ku soo roodo barnaamijkan waa dowladda ee ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta qaar ka mid ah warbixinada dheeriga ee xogaha dowladda aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona waxaan uga tanaasulay doorashada si aan laygu eedayn marka Erdogan uu kaga guuleysto mucaaradka doorashada mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee turkiga ayaa ka tanaasulay musharaxnimadiisa ee doorashada turkiga iyo niyad xumada soo wajahday xubnaha mucaaradka iyadoo saddex maalmood ay ka dhiman tahay doorashada turkiga sida uu in cindil eeg uga badbaaday dil qorshaysan cabdifataax albirhaani taliyaha guud ee ciidamada qalabka sita ee dalka suudaan iyo sidoo kale madaxa gobonimada ee dalka suudaan oo ay soo abaabushay imaaraadka carabta iyo macluumaad kale u diyaar garooba mid ka mid a musharaxiinta ee doorashada turkiga oo si gaarkiisa u sharaxnaa maxarab anas ayaa ku dhawaaqay inuu ka hadhay doorashada madaxtinimada turkiga wuxuuna yidhi waxaan soo bandhigayaa kabixitaankayga si aan laygu eedayn marka xisbiyada mucaaradka looga guuleysto doorashada saddex maalmood ka hor doorashada ee turkiga oo dhacaysa 14 May musharaxani oo ahaa xisbi si gaarkiisa u sharaxnaa wixii aan ku arkay weeraro 45 maalmood ee lasoo dhaafay ma arag 45 sannadood ee lasoo dhaafay waxay daabaceen dokumentiyo been abuura sawiro been abuura iyo waraaqo been abuura waxayna ku andacoodeen in dhammaantood aniga iga yimaadeen ayuu yidhi maxram anas musharaxani oo xubnaha mucaaradka ay ku eedeeyeen in saameyn uu ku yeelan karo in si gaarkiisa uu soo sharaxo oo kala dhantaalayo taageerayaasha ee xubnaha mucaaradka iyo intaa ku daray dhammaantood waxaa daabacay waraaqahani taageerayaasha guulan ee ururka feeto qaar ka mid a taageerayaasha mucaaradka ayaa dib u daabacay arrimahani dhammaantood siyaasiyiinta dalkani maysan ilaalin sumcaddayda hay-adaha dowladdu maysan ilaalin xuquuqdayda sidoo kale warbaahintu ima difaacin ururka feeto iyo p k k ayaa ila dagaalamay si habaysani 45 maalmood ee lasoo dhaafay maxaram ayaa lagu qiyaasay inuu helay 200-400 codadka ra'yi ururinta ah ee dhowaan la sameeyey doorashadani ku dhawaad 1 milyan iyo badh oo codbixiyaal turki ah oo dibadda degani ayaa codadkooda ka dhiibtay doorashada guud ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha May 14-keeda turkiga iyo goobjoog noqon doona doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha kadib markii anas uu ka baxay madaxweynaha turkiga Erdogan wuxuu la tartami doonaa isbahaysiga ee xubnaha mucaaradka ninka hogaaminaya Kemal Tashishtaoglu waxaana weheliyay musharax kale oo lagu magacaabo Sinan Ogan eedayntani anas uu jeediyey xubnaha mucaaradka inay qaateen aragtida ee feeto iyo xubnaha p k k ayaa loo arkaa inay dhaawici doonto saameynta ee musharaxiinta xisbiyada mucaaradka garaan hogaamiyahooda ee Kemal lama soo ogaa waxa doorashada ay ka bedeli doonto inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa iyo cidda faa'iido ay u noqon doonto dhinaca kale warbixinada kale cabdifataax albirhaani madaxa ciidamada qalabka sida dalka suudaan iyo hogaamiyaha gobonimada ee dalka suudaan ayaa warbixin lagu soo bandhigay inuu ka badbaaday iskuday dil ah markii xoog ay ku galeen hoygiisa ciidamada ee taageerada degdega iyadoo wakaaladda wararka Reuters ay sharaxday tafaasiil hore aan loo sii sheegin oo ku saabsan iskudayga afgembiga iyo dilka albirhaani ee bilowga dagaalka ilaalada gaarka ee albirhaan ayaa sheegay in weerarkan u ahaa mid abaabule oo la doonayay in lagu dilo albirhaan oy maalgelisay imaaraadka carabta kadib markii albirhaan uu sheegay qorshaha uu doonayo inuu isugu dhafo ciidanka taageerada degdega iyo ciidamada dowladda xameeti wuxuu go'aansaday in dunida uu dhaafiyo albirhaani waxaana bilowday dagaal socday saacado oo u dhexeeya ilaalayaasha albirhaani iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee ka amar qaata xameeti maalintii ugu horreysay ee dagaalka iyadoo ciidamada taageerada degdega oo wata maleeshiyaadyo oo ka yimi saxaraha ay galeen caasimadda suudaan ee khartuum taliyaha ciidanka sareeyagaas cabdifataax albirhaani ayaa arkay in ciidamada cirka iyo madaaficida keliya aysan ku filnayn inay joojiyaan xoogaga ka soo horjeeda ee xameeti kaas oo ay suurto gashay inuu xoog u galo hoyga uu ka deganaa gudaha xarunta dhexe saacadii ugu horreeyay ee dagaalka wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay mid ka mid a ilaalayaasha albirhaan wuxuu sheegay inuu watay qori oo noociisu yahay kalashnikov kadibna uu rasaas ku furay ciidanka ka soo horjeeday kahor inta aysan ciidamada ammaanku u jeedin meel ammaana cabdifataax albirhaani waardiye codsaday in magaciisa aan la shaacin ayay ka soo xigatay wakaaladda wararka Reuters in ka badan 3 ka mid a ilaaladooda looga dilay isku dhacani kahor inta aysan degalyahanada RSF ka bixin
وهي أولها تريها جودة عندما قلب كسيدة السودان البرهاني يوم مدح قبل مدى عاصمة السودان إخرتوم وحين تعقدر تكون كدوات بال إخس وركتي مركز تقالك أو بلوضي إنك سو مانول بعد عيان ورد إنك عيركا هذا نعيد بدأ السودان كميسن قليسن إنك سهران RSF عاصمة ما دام رق قدو فرسماء كدكتين حافظو يطور حرمود ووين وإلى عيان عندما قلب كسيدة السودان طبعاً كي سنة اللي صورها في عيد مدى RSF إيه أبوضي عذي حوق بدن وعني سوبة دلين عند قياس آنتي أدقما عيد مدى دلك السودان وصل يبالان كل عاصمة يدو سيدك دقاء يسوك عيان مركي دقالك أوب بلوضي سيو هلان صحيكو فلان ويكو غسبان البرهاني وضع هذا اللو أرهجال لغا قبن يقول دك دقاء وكالد وراك ريدرس إيا شاكت إن علادن إيه كانت إن تدكر هير السودان إعادقا قار بدن أو كميدا ee kasoo qulqulan caasimada qarkoodna ay u tagaan saaxiibo iyo qoysas ku nool meelo badan oo mi ah kuwa kalena ay ka talaabeen xuduudaha ee dalka dariska la iyagoo la yaabay sida ay ku dhacday askariga kasoo horjeeday ciidanka oo loo ogolaaday inuu isu beddelo xuduud dhowr sanadood gudahood muxuu ciidanku u ogolaaday xameeti inuu noqdo ciidan barbar socda ciidamada dawladda oo hanjaba dadka caadiga iyadoo kadib ciidamada suudaan xoogooda isugu geeyay awooddooda ee cirka البران اي عيد مدي سو اني جيسي نمو موشيان او اي نولا دا غالمان اولكا سيكا فولكا فولا هالكي هودا اي استعمالي لعين اي يولي ميد كميدا دا غاليهانا دا RSF او كسوغن بركان ترول مكلا دا خرطوم دا غاليهانا دا RSF اي اسكو في دي يسا لغادا اي كولا هايان عاسمادا او اي كد عيان دو غيمات نكا عيركا دادكا كونو المكلا دا خرطوم اي اشاقي ان عيد مدى تاقرية داك دا ابا بورتا غال اكتان كوريو هودا سياسان عيد مدى قلبك سيدا السودان وباكسان دو غيمة حق عيركا inkastoo xameeti taliska taageerada degdega 10,000 oo askar ay u joogaan Khartoum haddana ciidamada Al-Burhani waa kuwa ugu xoog badan oo ku baahsan dalka oo dhan balse laguma arkay caasimada Khartoum taas oo siinaysa cadawgooda qolal ay ku dhaqaaqaan xeelado jabhada xameeti ayaa qabsaday dhismayaal dawladeed sida wasaaradda arrimaha gudaha dhismayaal booliis oo ku yaalla magaalada Khartoum waxaana sidoo kale la wareegay sahay shidaal oo aad u badan way ku jirto warshadda sifaynta shidaalka iyo waliba bangiyada sidoo kale tariska ciidamada taageerada degdega ee ku daadiyay ragooda toogashada u carbisan saqafka sare ee guryaha qaar kalena waxay qabsadeen guryaha ku yaala meelaha sare ee Khartoum si loo adkeeyo kantaroolada waxaa jidkooyo ay ka sameysteen guud ahaan bartamaha magaalada Khartoum dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada RSF ay ka furteen telefoonadooda gacanta wuxuuna xameeti mar kale wacad ugu maraya inuu soo qaban doono ama u dili doono Al-Burhani waxaana labada dhinac ay jabiyeen xabad joojino badan ay ku heshiyeen lama oga halka uu degan yahay xameeti iyo in Al-Burhan uu wali adeegsanayo xarumaha caasimada si uu hoggaamiyo howlgalkiisa mana jirto cid soo bandhigtay tirada dhimashada saxda ah ee ciidamada dagaalka ka socda Suudaan tan iyo bartamihii Abriil ee waxaa ku dhintay ugu yaraantii 500 qof waxaa ku dhaawacmay kumanaan kun oo qof waxay caqabad ku noqdeen gargaarka bini'aadamnimada taasoo keentay in qiyaastii 500 kun oo qof ay ka qaxaan dalka Suudaan iyagoo aaday dalka dibaddiisa waxaana xaafadaha ka tirsan Khartoum ay ka dhigeen goob dagaal